سند هذا الكسر هذا برنامج كلا دراع وحلينا وكلاه أتقدا وتن تلفزيون كقارن كا برنامج كوا حاينو عاوة أنت بدن كأي جدنا استمر كأنا أينو سيجار وقأي ناسا مينتي وربع خريج أفريقيا تبنكي أكتوبر دت كشعب كها أي كل هذا كاس وعرق جحصد وكحصوق أنت كرونا في الشام بقول أغف عاو سيجار وح أينو قأينا لنعيد دورك علم مدى يدورك وربعين تأكل قادة تي سلمي دا وحا نغو صبير دونا برامش كمرتي كالو او نغلق غريسا او سيدو وحبادن اوغا ويدين دونا موسي وادي داعدي افر يوتوبانكي اكتوبر لاباكم تدبي يوتوبانكي سيدو كالو قضو بادا كالي برامش كعاوان كسو قادن دونا حقايب كان قون دونا رئيز الوزارة حكومة دا فدراكا صوماليا وحا او كوران لقاتي قديق صوماليا كومة تلي كيسك دعوة دا هوريالي محكمة دا اي سي جي لسوق بقبي waxa uu ra'iisul wasaaruhu aad u bogaadiyay doorkii ay gudigaas qaateen oo uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar qodobada kale ee ku jira doona barnaamijka raadraaca waxa ka mid noqon doona maalintii labaad waxa magaalada Muqdisho ka socda shir ku saabsan xalinta khilaafyada ka jira degmooyinka gobolka Banaadir kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa ka qayb galayaasha kulankaas oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka raadraaca daawad iyo qaybaha hore ee barnaamijka ayaan gudagali doonaa waxa aan ku bilaabaya marka hore 14kii Oktoobar 2017kii waxa gaaray qaraxa oo ay argagixisadu la beegsadeen isgooyska soo bi ku nafayay dad ka badan 500 oo qof iyada oo tira intaas ka badan ay dhaawacyo ka soo gaareen kaas oo ahaa qaraxii ugu xumaa abid ee ka dhacay Soomaaliya musiibadaas hadaba waxa siyaabo kala duwan uga qayb qaatay dhinacyada kala duwan ee bulshada iyadoo gurmad xoogan looga qayb qaatay waxa caawa barnaamijka si gaar ah nooga qayb geli doona agaasimaha warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Liban Cabdi Cali oo markaas ahaa agaasimaha telefishinka qaranka waxa si gaar ah wax uga weydiin doona doorkii warbaahinta ay arintaas ka qaadatay balse aan ku hormaro doorka culimada la xiriiray kadib dhacdadii 14kii Oktoobar waxaa si toos ah qadka Skype-ka ugu jira Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo ah gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir oo kusoo dhawaynaynaa habeen wanaagsan soo dhawow waxa 4 sano laga joogaa musiibadaas isgoyska soo baxay dhacday doorkii culimada xilligaas hadii aad na xusuusisid hal iyo labo Sheikh Bashir muxuu ahaa الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد الأمان والسلام يا سلام ورحمة الله وبركاته وتمرك أنت مصيبة داس ما عرفتي ما أنت إيش كذي الجوجو ما عرفتي مركلة بس كنت عسير لا مركلة تذكر أنت شو هذا بعلاء وبرينا ما عرفتي إنه حد يستو سيدو كل وحي دلوعها وإله الدولي الرئيسي الله سبحانه وتعالى إيه رئيسي أيام الجسر هنا إنت أسكدب أنت لا ضحمون بمضي هاي ودي فربضا كارسيسي سوماليد المسلمين تأه ودي شيء لا وعي تبر برهبة ما أعرف في دارو تيجي دي علماء دونا كانوا بيقولوا هايين تبر تودعه أنا كم إذا هاي أنا جوه رئيسي كانت واحد قلنا يا عيبتي يا عمباري تفلك أصقع oo markaas aan ka digay nimanka dhibaatooda iyo xuduurada ay umad maareeyay waxaan ku hayaan waxaan kala ka qaadanay kaalin waxay gelinta umada ku saabsan in isku gurmadaan oo in gurmadkaas waajib diini ah u yahay oo xaq la isku leeyahay waxaan ka adamay waxaan kala runtii qayb ka ahayn yani gudiga la sameeyay oo loo sameeyay inay maareeyay ay halka falceliyaan oo ay ka hawlgalaan gurmadka asaga ah oo ay dadka Soomaaliyeed ay lacag ka soo aruuriyaan ay lacagtaas ka daba qaybiyaan dhibaatooyinka laftooda ay tiro kooban maxaa dhintay maxaa dhaawac ahaa maxaa aqoon noqday ilaa akhrihi horta gudigaas ayaa ku jirnay gudigaas lacag fara badan malaayiin gaaraysa runtii ayaa soo gaartay waxa dowladana ka socda waxa dowladaha saaxiibada naasi Jabuuti oo kale wax shacabka ka yimid gudaha dibadda ka yimid runtii marka kaalmaas fara badan ku jirnay maxaa ku raaha xog fara badan ku saabsan dhibaatadii iyo dhacdadaas iyo agoontii iyo sida xaaladdu ay tahay runtii ayaan diyaarinay marka xogtii iyo faylashii oo dhan waxaan ku wareejinay
xukuumadda ku wareejinay markii aan shaqada dhameynay oo gurmadkii soo maaratay uu soo afjarmay dowladda kaarinteenna la soo koobo dhinacaas ayay ahayd. Musiibadaas ay ahayd musiibo aad u xoog badan, dad badan oo shacabana ay ku geeriyoodeen, kuwa kalena ay waxyeelo ka soo gaartay. Hadda 4 sano ayaa laga joogaa, welina falalka argagixiso waa ay socdaan oo ay ku beegsanayaan shacabka argagixisadu. Doorka culimmada ee la xiriirta in shacabigu ay iskaashi ka sameeyaan in laga hortago falalkaas muxuu yahay? Horta anaga doorkeennu shacab keliya ma, doorkeennu waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah in la dareensiiyo mas-uuliyadda saaran ka saaran dalkiisa iyo diintiisa iyo maaragtay iyo dhammaan maslaxadda caamka ah. Mas-uuliyadda koowaad dadka mas-uuliyiinta dowladda maamulaya oo ummadda maamulkeedii awooddeedii iyo maalkeedii ay horta ayuu saaran yahay. Runtii waan kala hadalnay mowduuca noocaas oo kale in badan, sidoo kale shacabku inuu maaragtay horta fahmo dhibaatada nimankaas ay yihiin iyo khatarta ay maaragtay ay ku hayaan diinta, inay fahmaan kharadka diimeed horta ay ku jiraan nimankaas, oo nimankaas marnaba aan lagu malayn ama aan maaragtay aan lagu sirmin ereyada diinta ay sheegahayaan ama waxyaala ay daliishanayaan. Runta iyadana ilaa haddaan wadnaa maxaa yeelay in diinta la difaaco oo diinta muuqaalkeeda iyo magaceeda iyo macnaheedaba la difaaco waa xaq maaragtay diinta ay si gaar nagu leedahay. Nimankaasoo markasaba isku dayaan inay diinta ay magaceeda isticmaalaan, inay diinta daliishadaan, in dadka ay diinta ku beer la xabsadaan. Marka anagu taas baa runtii baan ka dignaa. Shacabkan waxaan ku boorinaa inay maaragtay islaamnimadooda ilaashadaan. Maxaan ku oraa nimankaas aysan marnaba maxaan u jexinjexin ama aysan ku dagmin waxa ay sheegayaan, ayna maaragtay door fiican ka qaataan in maaragtay nabadgelyadooda ay difaacdaan ilaashadaan. Runtii in waajib diini ay tahay, maxaa nimankaa dhibka ay hayaan, dhibay ku hayaan ummadda, nolosha caadiga keliya maana, xataa diintii iyo cibaadadii masaajidii iyo salaadii bayba halis ku yihiin masaala socotida. Waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu ahaa oo khadka Skype toos ugu jiray, si gaara waxaana xoog weydiinayna doorkii culimada ay xilligaas qaatay. Waxaana musiibadaas hadda laga joogaa 4 sano oo dad badan oo shacaba ay ku geeriyoodeen isgooyska Soobe. Goordhow waxaa isaguna nagu soo biiri doona oo khadka taleefanka soo geli doona agaasimaha warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdibaan Cabdicali, oo markaas ahaa agaasimaha telefishinka qaranka isla markaana hogaaminayay bahda warbaahinta qaranka, iyagu si gaara u tabinaya dhacdadaas, shacabkana ula wadaagayay xogta saxda ah ee markaas jirtay. Goordhow ayuu nagu soo biiri doonaa, balse inta uusan agaasimaha nagu soo biirin waxaa nala jooga agaasimaha adeega dhiiga Banaadir ee Banaadir Blood Service, mudane Axmed Cabdulqaadir, oo isagu hadda studio nala jooga. Kadib baahi badan oo jirtay dhiig badan oo loo baahnaa maadaama dhaawacyadu ay farabateen, cisbitaaladuna ay buux dhaafiyeen, waxaa khasab noqotay in dadku loo helo dhiig badan. Sidaa daraaddeed baahidaas waxay keentay in dhalinyaradan ay si iskooda u istaagaan. Agaasimo kusoo dhaweyna Axmed, marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa baahida ma waxay ku timid kadib 14 October, mise hore ayaad u qorsheyseen in aad samaysaan adeeg dhiig oo bilaasha oo dadka loogu keedanayo? Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Annaga fikirkeen waxaan bilaabnay 2017 January 16-keedii, markaa waxaan ku shaqeynaynay si isxilqaan aho volunteer ah oo shaqsi ah friendly, dadka nagu dhow asxaabteena ah oo dhaqaatiirta isbitaalada jooga aan diiwaan ku wadnay. Qarxii 14 October oo musiibada ahaa wuxuu bedelay shucuurtii dhan ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan annaga ahaan maalintaas wuxuu noo bedelay aad iyo aad waxna dabaqay noqotay. Maalintaas aan ku fikirnay waay bangi dhiigii loo asaasi laayahay. Maalintaasna ay noo noqotay go-aan qaadashadeenii oo ahaa inaan keed dhiig yageelno oo aan sameyno, waana ku guuleysanay, inkastoo ay nagu qaadatay sanad markii laga joogay 14 October 2017 kadib 14 October 2018 aan daafurnay xarunta keedka dhiigga ah. Maalintaasa waxay sababtay inaan u istaagno keedka dhiigga ah inaan yagleelno. Waa gartay marka waxaad u doorateen baahidaas jirtay oo aad u badneed iyo dalabka dad badan oo dhaawaca oo dhiig la-aan halis ugu jira inay u geeriyoodaan. Marka laga soo tago maadaama aad si dhalinyaradaas muuqata arrimaha aad u aasaasteen qaybtaas, idinkuna aad si iskiina isu xilqaanteen,
كوران إزبدل كقيمين ما دام بولشة أيضا كبرى روسين وعي قديم بحنت اللي حديده أو أيضا أتكلم إن قفكو ليك إسكشوا سيابة كده دون مخافك له أبو بعده حاجة جرسنا المركب وعي جرينت أتكلم إن بولشة ليك لقيها هرتا أفر تمام أكتوبر وحب بدلي لأن يرضى فكر كي كام سنين ديك شو بده كهر مركب أساسي إنه فكر كا وينوقات كيت إنه يرضى ديك دقيال نقدان ما لنتا قرحة إذا يربض أنه إسحل قانا وما أنت الدنر أو ديك شبيالة وحي صوب لاوير ما لنتا صفري طبان كوكتوبر إلا يهدرتان ديك داقياليهين كهر ويأت كايد إذا يرد ديك داقان لكن فهم كي باهيدي بركا جتي على الحمدي مركاس إذا وعيدي جري إذا يرد بدلي إن محيا هيدا نغضان ديك بحيال وهي صوحة عدران اسبتال هذا أو حوص صبابي إن فهم بدن ووجري نكاس ديك شويدة إن واحد سكب بدلي ما لنتا سنة وعقلين تان بلابنا إلا هادرتان إن كر أكع ديك بحياش معنا مرمى وصمدعين وما سنتا أحمد أبوس ولا وندنا أحمد عبد القادر وحن ربا مركا إنا أجري أقاسمها والباهين عفيس كريز الوزارة ليبان عبد علي ومركا سها أقاسمها تلفشن كقرنكا هقامينينا بهدي والباهين تقرنكا تويني نعضغاس أجلس مدى مغلسه سو دوو وحا أت سيجارة ودول استعطى دوركي ورباهين تقارن كمصيبة دي أفريقيا طبعاً كي أكتوبر. وما سنت هاي طبعاً سنة أفريقيا تقريباً شان صار كده هذا يعني جوجا أمريكا مناسبة مصيبة أي دعدي وضن كده دعدي وحياة هاي تنتي يعني نرجع بدن أز وحنو بدن. dadka Soomaaliyeed dameer joogaan saameen weyn ku yeelatay xanuun badan ku reebtay ma hadhowayn inkastoo alxamdulillah laga soo kabtay nafaf iyo dad badan oo qaali lagu ahaayay laway laakiin xanuunkeedii lahayd runtii maalinkaas dabcan warbaahinta qaranka iyo warbaahinta Soomaaliyeed ba si guud ay arintaas uga falceliyeen doorka warbaahinta sidiisaba waa inuu sameeyo information inuu mujtamaac la wadaago ku saabsan sidii wuxuu dhaceen xajmiga iyo baaxadda waxa dhacay xanuunkoodu u leeyahay inay dadka la wadaagaan oo u soo bandhigaan waxaan runtii aaminsanahay in roolkaas isaga ah aan ciyaarnay maalinkaas oo warbaahinta qaranku ay ka mid ahayd ama ay hormuud u ahayd warbaahintii Soomaaliyeed iyo warbaahintii xataa dibadeed oo maaragtay si weyn tooshka ugu shitay arrintaas iyada ah soo bandhigtay mucaanaadkii iyo xanuunkii iyo dhaawacyadii iyo dhimashadii iyo disaasterkii iyo damagekii intuu u gaarsiisnay baaxadda uu la-ekahay si weyn ugu soo bandhigtay mujtamaca Soomaaliyeed team ama crew dhan oo dhammaystiran ayaa u guuray ama studiyaal ku meelgaara ka samaystay meeshii argaa isaamaha la dhihi jiray oo 4-12kii Oktoobar yacni 4-tii Oktoobar 2010kii sidaas lamid ah xanuun badan meeshaas naftirkeeda ay ka dhacday oo maaragtay khasaare weyn uu ka dhacay meeshaas oo si ku meel gaar ah wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ay u deganeed ayaan muddo toddobaad ah warbaahinta qaranku ay ku lahayd studiyaal ku meel gaar ah oo si degdeg ah ugu yafyabay oo meesha laga diyaariyey taas oo runtii ay lagu soo shubay ama noqotay command center meel dhexe oo isugu yimaadaan lagu kala warqaato informationka lagu wadaago mas-uuliyiinta dowladda oo dhan ay yimaadaan dadku ay ka maqan yihiin ay yimaadaan xogaa isku siiyaan maxaa la yidhaahdaa in dadka dhaawacyadaha qaarkood sitaa ay kuwada socon kara yimaadaan oo ay u dhibaatadii gaartay fikrkanisa dadka ehelka la ahaa ay kuwa dadku ay ka maqan yihiin ay kusoo bandhigaan tudurka ay gaarka la isugu dugo iyaba wax lagu sameeyo mas-uuliyiinta dowladda oo dhan ay soo booqdaan mujtamaca Soomaaliyeed ku inay qayb qaataan waxaa la yidhaahdaa deeqaha bixinta iyo dadka gargaaristooda iyo dhibshurista tilmaamo iyo instructions laga siiyo waxay ahayd dhalinyaro badan oo iyagana magaalada jooga oo dadka indhaha magaalada ah ama oo fulka ah ayaa iyaguna meesha yimid oo naftirkoodu ka samaystay isu imaatin ku meel gaar ah oo halkaas ka sameeyey database iyo xog ururin iyo data collection annaguna markaas waxaa qayb ka ahayn dadkaas platformka siinayay marka dhacdada xanuunkeeda aad u xoog badnay xajmiga gurmashada dadka Soomaaliyeedna si lamid a sida dhacdadu xoog badnayd oo isaguna xoog badnay xusuus aad u xanuun badanay ahayd runtii oo welina maskaxdeenna iyo maankeeda kasii guuxeysa hase yeeshee sidii loogu kacay dadka Soomaaliyeed u kaceen aaday u maaragtay u muuqneed in hoosta laga xariiqo
warbaahinta Soomaaliyeedna ee taqaranka ugu horeeyso laakiin warbaahinta Soomaaliyeed oo kalena sida filimada kan kale iyagana ammaan mudan warbaahinta kale ee caalamka oo iyaguna arrintan humanitarian side-ka focus ka saaray ama dhinaca ay bani'aadamnimada diiradda ka saaray dunida oo dhan ay ka warhayay inay si weyn arrintan u gudbishay waa dhacdadii ugu xanuunka badnayd ugu dhiigga badnayd marka laga yimaado dunidao dhan ba taqriiban argagixiso fal argagixiso marka laga soo tago 17 September Africana waxay ahayd dhacdadii ugu dhiigga badnayd ee kaba dhacday inta la xusuusan yahay marka xanuunkaasa keenay in Paris Burj Eiffel ama maxaa la yidhaahdaa taalada Eiffel laga taay calanka Soomaaliya la saaro Bosphorus Bridge oo ku yaalla Ankara sidaas la sameeyo ayaa tii caalami ah iyo dad badan oo celebrities ah inay iyaguna taasiyo soo diraan dunida oo dhan ayay arrintu saameyn ku yeelatay warbaahinta caalamka oo dhan aad dabinaysay laakiin qaranku waxay uga suntaneyd inay si gaar ah ay xilsaartay warbaahinta kale Soomaalidana maantaasa mid ah iyagana mudnaa inay kaalintooda qabteen maasantahay agaasimo liban cabdi cali juha agaasimo warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha markaas waxa uu ahaa agaasimaha televishinka qaranka isaga oo si rasmi ah u hoggaaminayay koox wariyaal oo warbaahinta qaranka tisan kuwaas oo istuudiyaalku meel gaar ah ka sameystay xarumihii gargaarka uu ka socday si bulshada loo gaarsiiyo xogta saxda ah ee dhacdadaas agaasimo maxamed aan kugu soo laabto maadaama baahida markaas jirtay shacabiguna ay baahi badan u qabeen in dadka dhaawacyada halista qaba ay dhiigalaan dad badan ku xoomaa isbitaalada oo aad u buux dhaafiyay maadaama isbitaaladuna ay mashquul ku ahaay inay dhaawacyada qarkood daweeyaan way adkaatay in qofka la helo nooca dhiigiisa waqti badan lagu lumiyo qofka dhiig u baahan yahay baahiyaha soo jira dhammaantood mas-uuliyaddaas oo adag oo bangiga dhiigga laga rabay oo aad qaadateen marka la soo koobo dhammaantiisa hadda culayskaas ahaysiin ilaa intii uu gaarsiisan yahay maadaama 4 sano la joogo culayska marka ka dambeysa sidiisu sii ahaanaya inuu kordhamaanay ma yaraanayo waayo maalin walba hooyo noo dhasho sidoo kale maalin walba dad baa qaliimo noocyo kala duwan galo musiibadii 14 Oktoobar ahaa dhalinyaradii ku soo xoomay isbitaalada lagama wada faa'iideysan waxaa dhacday keed xumo la'aan darteeda in dhalinyarada la dhaho keed malahan intaanan ugu filan iska laabto aan ila soo wacaya taasaa waxay keentay inaan diiwaan dheer sameyno dadkii diiwaan gelino oo dhiigbixiyaashii markaas aan wacyigelin u sameyno laakiin ilaa hadeertaanba laga joogo muddo 4 sano ah malahan xarun keed ku filan caasimada dhammaan wadankaba runtii inaan 10 ka barnay ahayd oo dhalinyarada u taagan oo heegan ku ahaa in laga faa'iideysto maxay ahayday loo diyaariyo meel ay ku sii shaqeeyaan keed intaa ka bilaaran laakiin maxay ahayday hadeertaan rajo fiican aan ka qabnaa Soomaalentii inay xadhigii la sameeyay xarunta keedka dhiigga ah dabcan waxaan filayn doonaa insha Allah sanada soo socda in caqabad dhanka dhiigista ah inaan ka kaaftoon doono insha Allah Ahmed madama hadda atiin dhalinyaro si muddo wacnimaa oo shaqeeya waqti sanada hadda si shaqeynaya weliina aad hawl si gaar aad isugu xilsaartiin aad bulshada u qabataan marka la fiiriyo maadaama dhalinyarada tihiin ma jirtaa kaalmooyin ama dowlad ahaato ama hay'ad kale ahaato aa hesheen si niyad formaal inay kugu sii noqoto hawsha shacabiga u haysaan aad u sii laba jibaartaan aad baa su'aal muhiim u ahay runtii kaalmo oo banaan ah maalan helin waxa xarunta markaa furnay bisha ugu horeysa waxaan sameynay deeq aan ka soo aroornay bakaaro waxay ahayd inaan ku cover gareyno isku daynay taasa waxay keentay in bisha ugu horeysa bacihii agabkii aan haysanay aan isticmaalno oo aan ku soo dhacno meel cidla ah oo la helin wax kaalmo ah taa waxay noogu kaliftay in bulshada loo adeegayo ayaga ay maxay ahayday 110 oo maxay ahayday khidma ah in laga qaado si loo sii wado shaqada aysan u joogsan taasa ilaa hadeertaan waxay keentay muddo 4 sano ah inay xarunta ay sii jirto ku sii shaqeyso oo maxay ahayday badbaado u sameeyso naf badan oo familkeena ah asxaabteena ah qaraabadeena ah dhammaan Soomaali wada ah inay ku badbaadaan wax kaalmo inta dheersan oo ugu yaraatay intaas la eeg ma jirto waa gartay maxamed ana waqtiga ka yimid cilmiya fariinta shacabka iyo guud ahaan la wadaagaysid maxay tahay la xiriirta in hoosh ahaysan loo sii xoojiyo hor loo sii horumariyo adoo fursadan warbaahinta qaran ku siisa ka faa'iideysanayo
aad baa umahadsanta fursada siisay nooga ka faa'iidaysanayo. Runtii intay xabad naga dilayso waxaa ka badan intay dhiig la-aan nooga dhimanayo. Runtii lama dareensana researchkaas oo runtii si baaxad leh loo diyaariyo la dareemi doono in ay badan tahay dadka dhiig la-aanta nooga dhimanayo. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaaliya aan isku dubnaano, dhiigana waxaa weeye muhiimadda u leedahay nafta waan dareemi karnaa qof markuu dhaabac yahay ama qaliin uu galayo. Xaruntaa deertaan dabcan muddo 18 bilaa lagu dhisaa la dhahay, laakiin inay ka badnaataa la rajayn doonaa insha allah. Anaga aan isku kaashano, aan isku maxay ahayd gacmaha isqabsano, xaruntaas keliya nooguma filnaa ilaa iyo heer gobol ilaa iyo heer degmo inaan xarumo gaarsiisano oo ummadeena isxilqaan aan kuwada dhisno. Ka dhalinyar ahaan diyaar aan u nahay haddaan helno bulsho heeganoo ah oo maxay ahayd noo fududeyso facilitieskaas waxyaabahaas baxayo. Waana rajaynaynaa inay dareemaan bulshada runtii inaan maxay ahayd daboolno adeega baahida dhiigga ee ka jira dhammaan dalkaba. Waa mahadsan tahay Axmed Cabdulqaadir ayuu ahaa agaasimaha adeega dhiigga Banaadir ee afka qaraad loogu yiraahdo Banaadir Blood Service oo isaguna la joogay, iyadoo aan dhinacay kala doon dhinacii doorkii culimada, kii warbaahinta, iyo kii gargaarka ahaa aynala joogeen dhalinyarada sida gaarka ah si mutadawacnimoa ugu istaagay in bulshadu ay siiyaan. Intaas haddii aan kaga gudbo dhacdadaas, warbaahinta qaranku waxay idin soo gudbin doontaa barnaamijyo kale oo gaara oo dhacdadaas looga hadlayo qaybo kala duwan iyaga oo lahaan doona. Marka aan ka gudbo dhacdadaas 14 October magaalada Kassel ee dalka Jarmalka, haddii aan u tallaabo, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 5 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan lagu qabtay magaalada Jawaar, oo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan baa ay ka qayb galeen. Si la mid ah munaasabado kale ayaa lagu qabtay dalalka caalamka, laakiin Jarmalka ayaan eegayaa. Markan waxaa si toos ah qadka Skype-ka ugu jira magaalada Kassel ee dalka Jarmalka Muscab Nuur Cali, oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha ama ka qaybgalayaasha kulankaas ayaa munaasabadaas. Muscab, soo dhawow, faahfaahin waxaa naga siisaa ujeedada aad u qabatay munaasabadaas maxay ahayd? lagu xusayay munaasabada 5 sano guuradii dowlad goboleed Hirshabeelle ka soo wareegatay, maxaa si gaara diiradda loogu saaray maadaama munaasabadu la xusayay ahayd? Waxyaabaha sida gaarka ama qodobada as leedahay waa looga hadlay meesha, maxaa 1-2 ahaa? Waxyaabaha ugu badan oo la iska rartay ayaa waxaa ka mid ahaa sida maamulka sodonka ah ee shan sano la jiro, sidii loogu heli lahaa adeegyo caafimaad iyo goob waxbarasho, iyo sida loogu faa'iideysan lahaa macaamiisha dadka magaalada degdegan iyo gobolladaas, sida dalaga beeraha haleetay qaab ugu wanaagsan iyo sidii loogu faa'iideysan lahaa. Wakiliya magaalada Kassel ayaa lagu qabtay inta ogaalkaaga, amise magaalooyin kale jiro Jarmalka oo munaasabadaha noocaas oo kale lagu qabtay Muscabow? Inta ogahay magaalada Kassel lagu qabtay dalka Jarmalka. Waad Hirshabeelle uu 5 sano jirsaday, jaaliyada badan oo kasoo jeeda dowlad Hirshabeellena ay ku nool yihiin dalka Jarmalka iyo dalal kale oo Yurub iyo Ameerikaba ku yaala. Markaa fiirisid, maxay tahay baahida loo baahan yahay in dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan jaaliyaduhu, ay ka daboolaan dowlad goboleedka Hirshabeelle hadda 5 sano jirsaday? Wallaahi jaaliyadaha ka jira adduunka ama caalamka waxaa ka codsanayaan mar walba iskarabtaagaan maamulka Hirshabeelle, maadaama uu yahay maamul xordar ah oo hadda dartaan haraa qaaday si bulshadii u hesho agabkii ama asaasiyadki waxyaabihii waxay u baahnaayeen. Magaalooyinka waxaa dareemi kartaa miisan heli karin waxyaabaha ugu badan sida jidadka iyo xeran oo kaleete, inay dadkaas sidoo fuli lahaa iyo qaabka
hooyooyinkii dhallaanka ay ugu faa'iidaysanahayeen iyo mataqaana wadooyinkaas ay ugu fududaateen si u galaan magaalooyinka ugu dhow. Waa gartay maadaama lagu qabtay magaalada Kaadizal munaasabada shanta sano jirsatay, qorshihiina ma ku jiraan in inaad isu tagtaan oo maadaama dadka Hirshabeelle intooda badan fatahaado iyo dhibaatooyin badan ay haystaan inaad qorsho uun la timaadaan maamulkana la wadaagtaan in ugu yaraan isbeddel la sameeyo oo dhinacyada bulshada la xiriirta? Aad wey hadafkan sida ogtahay adiga saddex bil ka hor afar bil ka hor waxaa dhacay fatahaadyo oo ka dhacay hiiraan ku dhuftay garab ayaan ka ahaynay magaalada Kaasal haddii aan lahay dhalinyarada ku joogto iyo jaaliyadaha deganba waa lagu gurmanaa mar waliba waxaan jecelnahay mar waliba dhibaato ay soo kororto geyga Soomaalida oo dhan in isgarab qabano oo yacni dhibaatooyinka jira oo asaasiyaadka ah oo wax laga qaban karo wax laga qabto kuwa wax laga qaban karin aan ka codsanno dowladda Soomaaliya iyo maamulada dhinaca shaqada horumaray. Waa garta Muscab, maadaama dhalinyarada ka mid ahayd ee ka qayb galay munaasabadaas lagu xusayay shan sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Hirshabeelle, dadka meesha ka hadlay ku sugnaa munaasabada maxay si gaar ah diiradda u saareen haddii aad la socotay maadaama dad badan oo mas-uuliyiin ku jiraan ay ka qayb galeen munaasabada? Dadku waxay isku jireen siyaasiyiina cuqaal iyo waxgarab waxyaabaha ugu badan ay iska dultagayaan waxay ahayd hambalyo iyo bogaadin iyo sida horumarka leh doorashadu ay u dhacday ay aada iyo aada ay dadka isku dultaagayeen. Waxaa kaloo imaaday fanaaniin kala duwan oo yacni nooga imaaday wadamo kale sida Marwaan Yare maadaama dhinacyo kala duwan oo qaybaha bulshada ay ku sugnaayeen munaasabada intooda badan oo shanta sano Hirshabeelle kasoo aasaaskeeda lagu xusayay, qorshihiina ma ku jiraan inaad sii ballaarisaan munaasabadaha noocan oo kale ah aadna qabataan munaasabado kale oo aan ahayn in la bogaadiyo laakiin ugu yaraan bulshadii wax loo qabto oo waxqabad rasmi ah loola yimaada bulshada intii munaasabado la qaban lahaa? Aad weyn jaaliyadu waxay ka shaqeysaa horumarinta Hirshabeelle iyo mataqaana dadka kasoo jeedo iyo maamulka si ay u isugartay lahaayeen. Muscab, ugu dambeyn marka fariintaada la xiriirta guud ahaan jaaliyada kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, shacabka Hirshabeelle iyo guud ahaanba madaxda Hirshabeelle, fariinta aad la wadaagaysaa ma tahay? In ay dadku isgarab qabsadaan, ay wax isku taraan, ay dhulkii iyo mataqaana ay ka faa'iidaystaan barwaaqaadka yaalo Hirshabeelle, shacabka iyo dadka danta yar mataqaana ay taakuleeyaan mar waliba waxaa la leeyahay ugu baxayaa barnaamijka haddana noqon yahay heeskii Hirshabeelle oo kale haddaan hawsha loo dhigin howl hagaagi mayse heebi abuurcana. Waa Muscab Umarsan yahay, Muscab Nuur Cali ayuu ahaa oo isagoo ku sugan magaalada Kaasar ee dalka Jarmalka si toosa khadka Skype-ka ugu jira isla markaan faahfaahin aynu ka weydiinay munaasabad lagu xusayay shan sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada Kaasar ee dalka Jarmalka. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo la xidhiidha barnaamijku ay qayb ka tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu kulan dhinaca fogaan aragga la qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matalaya ama ku matalayay kiiskii dhowaan ay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ go'aanka kasoo saartay, iyo sidoo kale waxaa inoo soo socda Muqdisho waxaa ka socda jir ku saabsan xalinta khilaafyada ka jira degmooyinka gobolka Banaadir kaasoo ay wasaaradda arrimaha gudaha soo qaban qaabisay. Gabadhow ayaan soo laaban doonaa. Aan ku bilaabo oo aan ku sii socdo barnaamijka maadaama qaybihiisa dhexe aynu isla sii marayno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan dhinaca fogaan aragga ah waxa uu la qaatay guddiga dowladda ku matalayay kiiskii dacwadda ee dhowaan ay maxkamadda ICJ go'aanka kasoo saartay, taas oo Soomaaliya loogu xugmiyey badda ay Kenya muranka gelisay ee Soomaaliya leedahay. Waxaa kulankaas fogaan aragga ka qayb galay guud ahaan guddiga
oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu bogaadiyay kaalinta guddigaas ay qaateen isagoo xusay in ay guul iyo sharaf u soo hoyeen qaranka Soomaaliyeed. Muddadii saacadda ku dhaweyd ee ay dacwaddu socotay talaabo talaabo iyo qodobadii la soo maray iyo heer kastoo la marayo waxaa ka muuqatay guddoomiyaha maxkamadduna ay sheegtay oo dee wax ummadda u wada furan ah in mar walba Soomaaliya ay ku guuleysatay laga bilaabo waxaa la yidhaha preliminary objectionka oo diidmadoodii ahayd u horreysay inaanay maxkamaddu ikhtisaas u lahayn lagu xejiyo oo maxkamaddu xukun ka soo saartay 2017 lagu xejiyo halka khadku ka jeexmayo ee baaralalka la yidhaah oo ay maxkamaddu diiday Soomaaliya soo jeedinteedii iyo halka laga miiqaayo ama laga jeexayana qaadatay ee lagu xejiyo doodahoodii ahaa xagga amniga iyo gobolka ayaa ay waxyeelaysaa oo la yidhi nabadgelyo darro ay keeni kartaa ma jirto ee lagu xejiyo in hore looga heshiiyey ilaa 1977-kii laga heshiiyey oo Soomaaliyana ka aamustay taana maxkamaddu tiri waxba kama jiraan muddadii burburku jiray oo ay maxkamaddu u qiimeysay Soomaaliya inaanay waqtigaa garteeda naqsin karin marnabana se ayna ka tanaasulin 2005 wixii ka dambeeyey iyo markii ka horreysay dowladda Soomaaliya jirtay marka geedi socodka dacwadda iyo xukunka sida uu isu daba yaal markaad u fiirsatid boqolkiiba boqol Soomaaliya run ahaanti waa ku guuleysatay coalitionist line-ka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah professional equidistance oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah laakiin ay ku sameysay adjustment wax yar boqol iyo markaa 25,000 oo mayl oo square ah ayaa marka haddii si kalena loo dhigo 110 mayl ayaa 12 Kenya ay ka helaysaa oo madaxa meel uun loogu geliyey si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin markaad runtii u dhabba gashana ama fikirkii ay ku diideen 4 garsoore ee kale waxaa muuqanaysa in aynu mar walba xaqa ku taagnayn laakiin maxkamaddu dan mooday dacwadda badankeeda iyo badka badeed badankiisa in Soomaaliya ku guuleysato wax yaroo miiq ah oo aan weynayn oo marin ah oo ay adjustment ku sameysay adjustmentkaas haddaynu u qaadano luqadda qalaad weliba minor adjustment lagu sii macneeyey wax yar uun la yidhi meel uun keeniya madaxa u geliya si aanay maaragtay ay go-aanka ka soo baxay maxkamaddu oo uu noqdo wax dhammaan u cuntama boqolkiiba boqolse Soomaaliya waa guuleysatay geedi socodka qof kastoo loo yara oo akhriya ama sharciga u dhabba gala waa uu fahmayaa meel walba dooda Soomaaliya in la qaadanayo ta keeniyana la diidayo meel walba dooda Soomaaliya inay tahay aasaaskii sharciga ahaa ta keeniyana ay maaragtay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oon xaqiiq ku dhisnay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhaweyno go-aankii maxkamadda caalamiga ahaa ICJ go-aan dhaxalgal ah oo taariikh galshay ayuu noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka idin hambalyeeyo saraakiishiina garyaqaanadiina xafiiskayga ra'iisul wasaaraha tiimka uu hogaaminayo abukaatayaasha Suleymaan Yuusuf Garaad iyo walaalkay Faisal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay muddo badanna hawshan ku soo jiray aan u mahadceliyo la-aantiin maanta meesha aan joogno ma gaarnayn dadaal iyo karti iyo hufnaanta aad muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay hambalyo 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 shacabka Soomaaliyeed uu idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aad u qabateen waa soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay, waan idin hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego muddo ayay arintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aad wadaan way u hangaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayna sugayeen, ayna u damqanayeen.
marka saad dirtay farxadda waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo idinkaga hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeedna ugu hambaliyeey meel kasta ay jooga walaalkeen engineer Saalax Allahu naxariisto oo ah engineerkii hawshan maanta qaybta laga hadlay ee dhigaha ee loolka badda adu yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topography-da qayb weyn ka soo qaatay ilaahay qabrigiisa uu wasiiyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay u soo duceeya engineer Saalixi inuu ilaahay jannatul firdaws siiyo wiilkiisa waxaan leeyahay mabruuk aabaha sabar allah naga sii laakiin hawl weyn ayuu qabtay Faisal marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo law yaradeena walaasheen Muna Sharmaan oo runtii hawshan bilowgeedii qayb libaaxa ku lahayd ilaa hadda muddadii saacadda ku dhaweyd ee ay dacwadu socotay baseline loo sameeyay ama markii baseline la sameeyay the base point saxliyada jiro la sameeyo ee maxkamaddu jurisprudence-geedii ahaa in ay raacdo equidistance line-ka oo muddada dheer xukunada ay soo saaraysay practice oo ahaa way ka beertay inay ka beertana jurisprudence-ga practice-ka iyo xeerka unclose ay ku dhisan yihiin rules-ka maxkamaddii wuxuu dhan wax taageeraya maysan ahayn inay ka leexato oo departure-ka gelisay leenka equidistance-gu marka ay eegtid qoraaladii iyo xukunadii hore u soo saari jirtay iyo judges-ka ka hor yimid xukunka qaabka leenka loo jeexayo dhammaantu waxay tusayaan moogtahay practice cusub oo maxkamaddu hadda ay sameysay oo la xiriirsan in leenkii adjustment lagu sameeyo waa wax hadda case Soomaaliya hadda ku cusub yahay jurisprudence cusub bilaabmay way duruufta ay ku kaliftay inay codsigii applicationadeena ku jiray oo la xiriirsanaa in aan equidistance qaabkan lagu jeexayo Soomaaliya gudbisay inay ka leexato waxa ku kalifaya macnaha iyadu waxay u bixisay serious correction serious cut waxa la oo meeshan Kenya badii baa ka xirmanaysa duruufan waxaas oo kaleeta marka dowladda Soomaaliya ay geysatay hadda xukunku waa soo baxay xukunkaana wax ka furan oo appeal lama jiraan marka la eego xeerka uu ku dhisan yahay ICJ-da ay ku dhisan tahay laakiin ay dadayaal waxa uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku laqaatay gudigii difaaca ee kiiska dacwada badda ee uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka waxaan u ra'iisul wasaaruhu ka dhageystay hadallo kala duwan mas'uuliyiinta ay ku jirtay aaladda fogaan araga ra'iisul wasaaruhu uu kula hadlay mas'uuliyiintaas qodobkaas ayaa u dambeeyay caawa barnaamijka raadraac waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada farsamada iyo martida barnaamijka la qayb gashay tan iyo barnaamijka la mid ah intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.